haddii aan jacayl jirin ifka johorad nuurtiyo wanaag laguma joogiini abarteeda ka ta isuo ma dili doono jaceyl ani habeenka xala taga waa kalinigaiyo hurda cama waa jiifaano waa silaawsiyaa saaib yani inta horta qofka intuusa wax jeclaan a laga yaba ina la yaab noqoto qofaa dabaq iskasoo tuuray qofaa maaragtay middi isku dhuftay uma bareeri karo hatarta halkan ka jirto iskamana tuuri kara dabaqan sababto ah jacayl imaha yo dhimarkana kama xanuunsanayo waxaan dareensanahay khatarta ka dhalan karta haddii aan iska tuuro dabaqan sagaalka biyaano ah laakiin waxaan iyadiin hooga tusaalaynayaa sheekooyinkii maalmihii ugu dambeeyey muqdisho gilgilay ee ahaa in dhallinyarada qaarkood dabaqya y iska soo tuureen qaarkoodna sun ay qurquriyeen sidaasina nafsadooda ay hatar ku gashay jiritaanka jacaylka ku abuurma ragga iyo dumarka waa mid uusan ka taagnayn khilaaf oo ay isku wada raacsan yihiin dhammaan dadka ku nool koonkan in qof sabab uu u noqdo in naftiisa dunida dhaafto ama isku dayo ma ahan wax suurta geli kara waase marxaladda uu keeni karo jacaylka waa midka keliya oo ay wadaagaan dadka dunida haddii aadan fahmin aan si kale kuugu micneeyo dunida waxaa ku nool dad aan wadaagin dhaqan diin iyo dhalasho dhammaantood balse wadaaga jacaylka taasi oo ku tusinaysaa sida muhiim uu ugu yahay nolosha jacaylka dhabta ah waa dilaa haddii uu waayo daawadiisa sababi kara geerya ama in qofka uu ka hoos maro dhulka kana ha jira dunidan martida lagu yahay ee aalla uu ugu tala galay in la joogo maalmaha kooban sida uu qabo abwaan ilkacase

إيه جعيلك أنا هذا <applause> نقول الله يا ده أجر جعيله إيه هو جعيله غفان جعيله لا هذا نحب ما أهن إن غفك إلا وإلا أحسن كي يجيلي وأنا صبر سميع وأسكت ضيع لا وأكره وإيمانه هبرت هذا كتير سو ابي دهنا جعيله أنا هبينك حالة تجوا كنيني جي هردعمه وجيفانه وأسيله وسيا سعيد farxyolama filan oo ka mida dhallinta soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ayaa qabta aragtida ah in jacaylka darti loo gudgeli karo dhabaq layskaga soo tuuri karo sunna loo cabi karo laakiin sababta aysan dareemi karin dadka caadiga ah balse ay fahmi karaan mucaashaqiinta cishqiga dhabta uu u hayoooaru bi karo

hadii aadhahno taariida ummad walba taarika leedahay soomaaliya dadkii jacaylk kaalmihiisa gala oilmnlalmbodhrlaakiin cilm isma dilin id iskma mudin un ma cabin dabaq iskama soo tuurin mara iskma mrjinsi oo qalbiyan ah oo xaqiio ah ayuu wax u jelaaayleel aysla sheegaasidoo kaleeto marka way jiraan dad badan laakiin aan laga warhaynin oo jacaylka dartiis dhibaato badan ay kasoo <muchas> gaartay ama xanuunno kasoo gaaray marka in jacaylka maanta la isku dhibaateeyana waxaan dhihi karaa ka aamin ahaan waa aqoonyari guddoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee guryo samo axmed aabshir geedi oo qayb ka ah warbixinteenna ayaa bidhaaminaya sababta la tuuhunsan yahay ee keentay in dhallinta soomaaliyeed ay iska soo tuuraan dabaq dushiisa xilliga xanuunka jacaylka ay la ildaran yihiin waxa ugu weynba xasano waa aflaamtaas iyo musalsalaadkaas iyo heesahaas ayaa saldhig u ah in dhallinyaradeennii ay waxyaabahan ficlladan xunxun ay samaynaayaan leanna qofka haddii uu waxaan badsado daawashadooda iyo yacnii jacaylkooda u badsado waxaa dhacaysa in wixii uu samaynaayo qofkii haddana waxa ugu weyn waa in dhallinyaradeennii ay khaflad iyo halmaam ay ku jiraan oo diintoodii ay ka halmaansan yihiin oo yacnii arimihii barashadeedii diintii iyo ku camalfalkeedii iyo dhaqangelinteedii inay hilmaansan yihiin ilaahay xidhiirkii kala dhexeeyey dhallinyarada inuu gaabis weyn uu ka jiro arrimahaasaan u aalayneen arinta dhulka ayaa cabbaar ii jira cirkana iyima dhowaa qof caafimaad qabana suurtagal uma ahan in uu halkan iska soo tuuro balse cashirka laga baran karo warbixinteenna ayaa ah in dhallinyaro badan oo iminka ku fikiraya in ay suncabaan ama ay dabaq iska soo tuuraan jacayl dartii in arrintan ay ka waantoobaan maadaama ay ku gadaaman tahay